soo noqon wanaagsan waa bila iyo bisla ee maanta waxaan ka hadlaynaa xoogaa yar oo magaalada joogxumada iyo faataalnimada ee magaaladan waxyaabaha ku leeyahay waxa kamid ah waa lagu imaanaa injineere agaasimi taliye maxaa la yiraahdaa maamule madaxa laga galaa mafaanta marka xariif oo waxaa jiray taliye sidii loo dhahay taliye caadi uu isu maleeyeyno magac dhan taliye u qaatano marka marka taliye sidii loo dhahay gabar isbarteen xabadii oo isdhahay boorka isaga jaf u faataalay camal taliye ma taha magaaladan kala bar anaa xukuma u dhahano maalinta walaalkeeda askar ku dhagtay asee wacdano taliye haa ii war ma fiican tahay taliye xabiibi see tahay waa fiicanahoo dhahay waxay tiri walaalkeeda lagu dhegan yahay inaad soo deysaan rabaa ninkaana weligiis xataa askar ma arkin ma fahanta meel askar ku shakaysays xataa maark odaga talefonka gadaysadeno marka xarfaani idinkoo taliye waxba shaqo ku lehen taliye haddii lagu yihaha aniga igu waalan ku dhahay taliye agaasimi maamule waraha waalan caadi caadi u dhahay ma fahantay injineerkii iyo walaa haddii kale guryo dabaqay dhisanta lagu dhahay duminaya ma fahantay waxaa jiro waxaa lahay niman oo supermarket nin oo aada siliska ugu fiican waxaa la yidhi nin kale tababar xariifkan dhoore waa nooma faahfaahin magaalo joog xumo waa la naqtiimiyino oo la tababarayo marka ninkan gabara soo gelayso abuu malabaan rabaa ee leedahay quruxe adigaaba malab ebe malab maxaa ku fale laakiin waan ku helaynaa waa kanaa malabka shaafigan ku helaynaa uu leeyahay ma fahmin mid kale soo gelayso waxay leedahay waxaan rabaa shukulaato aba adaaba shukulaato ahba shukulaatadii ugu fiicnaad adiga laakiin waan ku helaynaa shukulaato maxaa ku fale buskudaa rabaa ma dhaheeno buskudkii adaaba buskud ahyaaqay ya waa ku helaynaa laakiin inaa buskud mau baahnad laakiin waa ku helaynaa no marka xariifkii markuu cabaar wadow buskuday iyo shukulaatay iyo nacnacay iyo ulahaa iyo tufaaxay iyo soo u daldalayay oo xariifka kale wuxuu yihi markaaga waaye gabdhaha saanle u ammaanay ma fahantay xabadaa soo gasha marka caanaan rabaa hay dhahda no quruxay adaaba loo ee caana maxaa ku fale oo dhaana darbaaya dhaaga gelisa ma fahantay ha waxyaaba waxaa jira soomaalida maaragtay aaday faataalayaal u yihiin markay public speaking la joogo ama meelaha xafladaha laga hadlo marka wuxuu ku leeyahay wixii aan sheegi lahaay waa la sheegay waxaa hadlay dadka iga hadalka badnaay dadka iga aqliga aqoonta badnaayaa hadlay bala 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 laakiin aniga waxaan ku darayaa adigu wuxuu iska dhigaa moogtahay nin oo maaragtay aada ilbax u ah oo iska dhigaya laakiin waa qayb ka mid a maaragtay magaalo joog xumada ama naqaan xumada marka xariifaa siduu sas u ahaay UN-ka uu shaqo ka helano UN-ka markuu shaqada ka helay waxaa dhacday marka odaga wuxuu dhahay iyadoo la hadlayo oo arrimo muhiima laga hadlayo ama karoofanka loo dhiibano waxaa lagu yidhi marka haya hadal markaasu sidii soomaalidu ku bilaabano intii iga aqliga badneedaa hadashay intii iga aqoonkata badneedaa hadashay waxa aan sheegi lahay oo dhan waa la sheegay wixii intii muhiimka aheedna waa la sheegay oo dhacay laakiin waxaan ku darayaa makarofonka laga qaaday waxaa la yidhi nakaste midka ku xigo uu qeeliyay marka maxaa laga qaado o dhahno wixii la sheegi lahayna waa la sheegay intika aqliga aqoonta badneed waa hadashay adiga maxaa waqtiga nooga dhuminaya allah midda waxaa jirtay habeena waxaa imaaday xaflad marka xafladda aniga inta badan xafladaha ma taga ma baata marka laakiin mamaraa tagaa habeena xaflad imaaday xariif oo si fiican u ciyaaraya oo keligiis laakiin gees ku ciyaaraya aroosay ahayd gees ku ciyaarayaan arkano marka waxaan ku iri warniyow ninkan maxaa ka qaldan wa dadka la ciyaaro weliba si fiican u ciyaari karaaya markaasaa waxaa la lahay ninkan wuxuu leeyahay youtube journal oo diinta kasoo gudbiya wadaad wey waxyaabaha ugu yaabka badan aa magaaladan ku arkayso waxaa ka mid a mataqaanaa maalinaa waxaa dhacday dhibaatada uu suudka ku haya waa macnaha magaalada xarfaanta oo reebaadiyaasha oo magaalo joog xumada haysa suudka dhibaatada ay ku hayaan marka
والله هذا عادي نه إن برنامج شان كقريب جلالي أنا جيت بدون سوت كم قعدت مركا مركا يركي أو برنامج هو عشوي ما هو ده هوان بين سوت سوقات تدوه سودان سوقات مركا لون تاج كسوق عجيب تاي لك مركا عند جنا هي سيد كده جنا هي أصلا وحول تاجين هي مارة شغالة هو ده هي مركا شغالة هي يقول ما هو شغالة هنكعقلا يا وياها كبير مرك لامي مرك عمت بجاج السواق يستكتي أضيع سوت كأو دلالة أو شدن شغالة هربا نصام كسيا عيرنا عارف كويس قال إنه هو حناقم فانت سيروح كاي إنه هو اللي بسنتاي وراح هذه وهي نص على قوتك على شغالة من صعدة يعني أنا وياي لو سنة مركنا سوت وطلع ويقول مع المشكلة بسنتاي ولا لا ما هو ده عارف سكره هنا أنا كل شيء جاي مرك عبارة شو سعنه إيش هاي قالنا كلا أولي كان سوت كو تمارك عود أي أنت جسيرة كسول وجايان أيوة دي ذا أو هذا برا لحسع سوت وتن أمرك أتراهيد هاي أنت ربطة من الهبل أنا بسوق حولا وحولا حولا هل دولار أو تا مرك هذا السوق حولا هل دولار لو ما تجي هذا سعر لبسن ما هل دولار سوق حولا هو جينا وحوله سحو ويسكي لبسنا إنه طبعا شيكوين قال جو محمد ما نايان ان عادي وديرين هدي اي سين شيكوين كوان لميدا وانا لو دايك سين السلام عليكم.